kulan waxaan daawadayaal ilaahan meel kasta aad joogtaan halkani waa tusma tube yaa maanta ila jooga weli ma maqasheen nin lix magac leh ka badanba kawa kaas haya dooliga waxaa macquula inaad istiraahdaan talow yuu ka hadlayaa baashi cumar sidoo kale madax barar madax waskax magacyo badan ayuu ninkan leeyahay mr culis oo soo dhowo aada ugu faraxsanahay inaa maanta tusma tube aad marta u tahay barnaamij gaarana aan kula yeelanayno dadka inta badan culusow ayay kuu yaqaanaan horta magacaaga rasmiga ah bulshada la wadaag magacayga rasmiga ah waa abubakar maxamed axmed abubakar maxamed axmed culusow marka uu dambeeya gadaal waa baad waa dhanka awowo miya culusow kaa soo dhaa aaba awowgiisa cabdo maasha allah maasha allah waa tahay culusow muddooyinkii dambe baraha bulshada aad ayaa u haysatay heer xitaa siyaasiyiinta halqabsiyadaada ay qaataan ayaa maraysaa goormay bilowday inaad tarjunto filmadan aniniya waxaa bilaabay 2018 filmaantan manaaga muuqaalan cod saaro ma bilaabin xilligaas laakiin muuqaalada 2018 bishii shanaad ama lixaad meelahaas aa bilaabay waa gartay goomey masaaxiibtaaba horta horta goomey qof jirto ma aha goomey waa magacan aan wato sababto qofkii magaca unique name la rabaa magac oo unique ah haddii aad rabto inaad maaragtay wax samaysid waa inaad unique ahaataa oo magacaaga magac gooni ahaadaa marka maadaama aan culusow iyo dul fahnay waxaan marka fakaray magac oo fani ah oo macnaha magacyadaas u dhigmo kale oo naag ah inta ka keenaya waa fakaray waxaa laba magac soo helay waa soo helay ashuun iyo goomey okay magacay ka hormaraysaa marka labadooduba hal magaca ka hormariya sababtoo ah halka magaca ku fiican haddaada fartuun ashuun ma dhihi kartid sacdiyo ashuun sacdiyo goomey marka labadooda hal sacdiya ka hormariy labadii magac jaawa hirgeleen marka masalada magacyaas waxaa soo bilaabay 2018 halqabsiyada dadka inta badan adiga ay kugu xasuusan karaan isleedaha maxaa ka mid ah wallaahi horta kuwa iska dii karinaa jiraan ciyaaraa ku jirtaa maba dii kara maal ciyaaraa ku jirtaa hadda daftarkaaga ciyaaraa ku jirtaa daftarkaaga ciyaaraa ku jirtaa maal iskama dii kara taas marka laga waxaa jirta erey kale oo aan jeclahay inaa maaragtay bulshada ay horta mar walba waa jogsaa sameeya ana xataa waa aamin waaye waxaan hayaa hadda boqol video oo macnaha halka videoba ugu yaraan laba jok ee ku jirta meeqayaas meeqa 200 jokes waay soo marka 200 jokes dadka markay adiga qofka 50 jokes soo fiirsado oo muuqaal kale fiirsado wuxuu isleeyahay war jok badanaa soo daawatay kan intuu ka keenaa haddana jok kale iyo sheeko kale qosol badan intuu ka keenaa markuu yaabo qofka su-aala ay weydiiyaan dadka waxaa ka mid a war niho adiga waxaan intay ka keentaa hadalladan waxaan qosolka badan markaan muuqaalka samaynaysa intaa ka keentaa ani marka ma soo aliftaa waqti dheer ma macnaha soo kugu qaataa iguma qaadan karta waqti dheer sababtoo ah maalin walba ama maalin dhaaf aan muuqaal soo geliyaa inaad muuqaal samayso waqti waay okay jok inaad raadisid hadaa raadis ay tahay waqti waayadana ma raadiye marka mar allaale markaa microfoneka qabsado oo aan rabo codka inaan saaro bahalka oo telefoonka aan qabsado markaas maskaxdeeda ilaahay amarkiisa waxa kusoo dhacayo wax walba qosola markaa ninkaas wejigiisa arko qosol o dhan waa igu soo dhacaa dadka inta badan waxay isweydiinayaan culusow luqadda ingiliishka miyuu aad u yaqaanaa sababto ee muuqaalada uu sameeyo aad ayay isku keenaan iyo afsoomaali yes horta aniga hal luuqada si fiican u aqaanaa waa afsoomaali waaye luuqadaha kale waa fahmaa laakiin aqoon ma lihi oo ayaga aqoon zaa-id uma lihi laakiin waa fahmaa marka filmka markaa soo fiirsanayo waxaa laga yaabaa dadka inaan filin intaa sameeyo aad u qoslaan aad ula qoslaan aniga intaan ayaga ku qoslin ka horaan ani soo qoslay asaga soo daawaday asaga kusoo qoslay qanciya dadka u sameeyaa soo marka ani waa fahmaa wuxuu ku hadlaya inta badan inkastoo afafkii afka dalkiisa oo inta badan uu gashto laakiin qiyaaska wuxuu yahay wax aad u qurux badan haddii oo aad fahmaysid filinka aad fahmtid micnaha iyo ulajeedada filinka aad fahmtid waxa waaye dadka fariimaha ay kuusoo qoraan fariimo aan la yaabta ama fariimo ku farxad geliya horta la yaabka noo hormari wallaahi horta fariinaa la yaabay waxay ahayd nin baa ii soo qoray hal saaca qoslaayay wuxuu yidhi wariyo dhiyo madax bararow niw nin weynaa tahay wallaahi nin waxaan kugu qayaasaa yidhi adiga adiga lixdana u socotaariyo tayada kale af soomaaliyaba ku hadlow saahay naagaan qaaqaabeen xaga dhex qabeen oo gaalada u dhex jirta xataa saa qoslaayo heer wuxuu i gaasiyay video callka wuxuu wallahi dhinkaas yuno wuxuu aaminsan yahay ninkaas madow ninkaas madow inaa aniga ahoo umaleeyaa inuu lahad just now qoraalka uu qoroy cabararkii umaleeyaa ma fahda video call ka wacay weerka qadhi waa laga yaabaa qofka saacada ay daawanayaan laakiin waa qanciyaadi calaa dhanka farxadda ka waran qof friin
aad ku dhirigelisaa ama aad ugu faraxday ku soo dirmi jiraa? Walaahi waa hal fariin ma aha, waa mar walba fariimaha bulshada aad iyo aad ma aragtay dad baa jecel waqti badan inay ila qaataan, dad madaxa taa soo wacay, dad waxa soo wacay bulshada magac ka dhex leh. Qofka farxad waxa kugu filan qof ma aragtay oo laga yaabo xataa inaad adigu hor u taageeri jirtay uu ku yiraahdo waa ku taageersanahay barnaamijkaaga, waa ku faraxsanahay awoodid bulshada wax fiican u haysa. Waxa kale oo aniga horta aad iyo aad ugu farxad badneyd, waxa soo wacay familynan sabra soo wacday barnaamijyada oo ay soo wacday, waxay ila hadashaysay aabaheed hooyadeed dhammaantood waxay ii sheegeen in haddii ay dareemaan wax murug ah ama dhibaato problem hadday dareemaan in muuqaaladeeda maskaxda ku degsadaan macnaha caadi nuqaayaan haday isticmaal. Marka ani aad iyo aad waxaan ugu farxay familkaas maasha allah. Madax barar, inta filan aan samaynaysa filmka adiga kugu yaab badnaa mase adiga kaa qosliyay? Walaahi waa wax badan yihin horta filan aniga qosliya waa jiraa. Horta muuqaalada marka ayaga muuqaalada aan daawanayo, muuqaal awalba aan soo xulanayo horta qosol leeyahay, asagoo qosol leh haddana muuqaalada aniga naftarkayga codkayga aniga codkayga ku qoslaya kuma dhahayay, laakiin waxaa ku qoslaa waxa aan dhahayo joog aan samaynayo. waxaa igu qosol badnaa laba filim. Labada filim waxaan sameeyey xilli habeena 7 saac ama 8 saac habeena oo shabta digintaa kaligay qolaa ku jiray. Labada filim qof kale ilama jilaayo, macnaha aan leh codka isku bedelayay. Marka waxaa kamid a filimka asxaabta way yaqaanaan kuleed raadiyaan filimka ku bilaabanayo, wuxuu ku bilaabanaa waxaa leeyahay warnio habeenkan xabad xabad u seexdo subaxdii cid arsaxaaday karmalanayo ishaar maxaa iga dhacday ishaar maxaa iga dhacay ishaar balaaya ku jirto leeyahay fadlan ishaar cala waxaa leeyahay warni waxa la kumriyo inaanu beerka laga garaacayo saxli dilay inuu kala xal jidi ma firi waxday fadlan ishaar lug doora iga jirto geeraan leeyahay filikaas horta aad aad waa sameyn waayta qosol dartiisa fadlan ultimo mobaylkiisa la xadaya telefoon mobayl gaari isku fiirinaa mobaylka saarnaa mobaylka laga lacaraa marka arwaal la tagay ardhig leeyahay kaasku waxa kale to qosol igu dilay filiga kale oo aniga la sameeyay kaligay ahaa culus oo malaay dabanaayo kab soo baxay bilaaw hore ka bilaabanay talaxumo aan dhuufeynan kulaha niyo aan dhuufeynan ka ahaa talaxumo kulaha niyo culus tuug ma iska noqoto wajigaaga tuug waa u egyahay niyo waxaa tuug noqdaa niyo saradka hore waxa tuug dhabo iga raaca ogaaye tuug dhabo waa nima isku noqonaay saakadii hurdada ka soo kacay 2000 haystay sigaar ku gadaa isdhahay waxaa soo xasuustay inuu qadada meel saarneen 2000 balqaya ku soo gatay waxaas dhahay awigaan malaayka dabo jaa maqaanita u tooran marax ma fahdaday maqaanita tooran wuxuu leeyahay marka hada malaayka meesha ka waayo waanta walaal balqada ku camra ayaga u dhaaf fahdaday soo marka tuugnimadi saradka hore wax tuugnimi iga raaca ogahay waxa waay xaafadeena dulfa ugu taajisan asna laba surwaal u qabaa mid ka xaday tuugada waa la qabtaa waa la fiiraa dulfa ito ay qabtay 3 wiil oo dhalato walaalisa iyo ariga qolaha lagu soo xiray qorrada lagu soo qufulo waa walaal sadaaliya ha iqab sadaare kal iyo lab qaniyo ha iga dargaaraa badar amal iyo walbaata filkaas dhaxa u qosli kaal arag walaa waa sameey waay xataa inta sameey boqol jar dawa kaas la fariyo aha. Marka way jiraa muqaal kale wax qosli waxa iga warbixisa filinkan aniga aad ugu qosli waxa filmka oo iska dhigaayo nin intuu gabar isaga baal gareeyo meel maqaayad intuu ugu imaado Italian idol bulle Italia oo dadka oo inta badan su'aalaha soo imeediyaan Russian vodka waaye show vodka marka aan ma dhihin fadika dhaay Russian fadika okay Russian fadika waa justi waa marka ku cusbay muqaalada 2018 waaye waxa laga yaabaa in aan aniga pronunciation ka asa khaldan u fahmay da already waa doob filmkaas laakiin Russian vodka waaye Russian vodka ana waxaan dhahaa fadika laakiin filmkaas waa filmad ugu qosol badan dadku soo jiita waaye waxaa igu qosol badan war maxaana siismo waxaana siistay balaayana siistay ruux caadi waa wax kuma siistay war aniga dhan weyn weyn noqdo maxaa iga qabtan filmkaas da fani waaye waxaan ku sameynay waxay igu qaatay 4 maalmood filmkaas sababtoo ah inta yarta uu ninkaasi dulufa inta ugu dambeysa waxay nagu qaadatay 4 maalmood sababtoo ah wuu qosla xataa asagoo qoslaya soo geliya oo qosl oo afka qabsanaya kabacdi wax hadal ka sheegaya waa qosl badnaa filmkaas. Wata filmada aad samaysay kee ayaa isdhihi karta ugu daawasho badnaa? Horta maculis hoo mise kulli horta magacyadoodu
mid magac goono ku leeyahay dabaa maya culus oo waxa la yiraahdaa ninkan madaw ee Wandiska waa garta waxa jira nin Nigerian oo la yiraahdo Yawa ninkaasi ee Wandiska waxa la yiraahdaa Dixon Zingalira ninka Nigerian ka Yawa la yiraahdaa soo mid kale waxa jira Fernando la yiraahdo asal Brazilian kulligood waxa aan magacaya u la baxay sababtoo ah dad Soomaaliya wax u sheegaya Yawa ninka la yiraahdo magacaa u bixis Yawa isku deysa u bixis isku deys ha waa garta aad u qosol badan aad u qosol badan ma sha Allah waxa uu soo xushay waxa soo dad badan waxay ugu talayaan inaan Mark Angelo sameeyo inaan sameeyo waxa kale jablin Mr Bean dad badan hindi ay soo diraayaan asxaabta ma sha Allah way jecel yihiin codkayga inaan meel badan saaro laakiin aniga saa ku soo baxay meesha aan ku soo baxay aniga waan fahmi karaa anaa aqaan wax qosol badan anaa aqaan yaa waa hal qof ay soo diray anaa taa YouTube kama arkin qof taageerash kamida oo u mahadcelinaya magaciisa hadda ma xasuusto qofkaas waxa uu ugu yiri warniyo muxuu ahaa man warnika no soo habay muqaalkii waa sameeyay waxa waa adey laba bil amal ku socda hadda waa galiya hadda milyan ku dhaw yahay asaga runtii culus uu muqaal aan sameeyay oo milyan ku dhaw uu jiraa laakiin kan muqaaladiisa ayaa aad ugu daawasho badan culus uu dadkuna aad isku dhaweeyeen markii hore laakiin dadku markii aan galiyo waxay dhahayeen in culus uu fashil waayay kan iska daa in culus uu madaxbar kaliya ku fiican saas waay haddana waxay taagan yihiin hadda way gaartaa hal jeer ama laba jeer uga dhigay way diidan yihiin maalin walba nooga dhigay leeyin isku dees ma faadada waa gartay waxay u qosol badnaa xayd sawir aad soo gelisa qofku mid ka soo bixiyo inuu ku dhahay madax washka ha oo kaatay saa u jileysay jileenkiis oo keenis yes ha horta magac madax washka oo ka dambeeyay madax barar iyo waxaas magac madax washka filina aan sameeyneen aniga gabadha la jileysay Sacad Diigoome aan marka filinka wuxuu ku socdaa camirashona qofta wajidku uga rimaana wuxuu leeyahay waa wareeyay habadan inaan ku camirta waayay geesa istaaga telefoonka qabsanaa oo aan dhufay inuu lacagay aan kugu lahayn oo dhan sadaqo u beddel xalaal aan leeyahay xarwaysan ma galin faahfaahinta wixii aan kugu lahayn oo dhan sadaqo u beddel oo leeyahay oo boojeena qofta isku fahmoqta qofta meesha Soomaaliya isla mar telefoonka dhiminaa haa oo leeyahay soo dhaweena oo salaama marka inaan madax barar iraado sababtoo ah ninkan madax barar qoftaan inay Saad magac Saadi sheegato isla markaas marka magac aan ima diyaarsaneen isla markaas aan sameeyneen ayda xataa gabadha way yaabtay haay magacay waa madax washka xayiri adiga magaca markaas xeelada Saadiyo marka filinka dhameeyay waa naga halaabay laakiin soo celin aan jaal already dhameeyay ay tir muwaalata aan madax barar baa yaro hawl marka waxaan dhahay magacaan rabaa inaan ii gasmo washkaxdaana soo gelinaa xayiri hadda ii toosayso goor ma soo diyaaris ma soo diyaar raayiraa hadduu iga soo fakar afkoon ka soo fakar marka madax washkaxna waxaan noqon hadda magacayda magaca ugu saameynta badan inkastoo aan dhufweyne dhusumeeyay ay jiraan magaca oo soo laaban doona filimada sameysa codka asaartay ee dabcadaha gaarka rabaa inaan wax ka warasto qof walba adduunka dooq uu leeyahay saxwa gabdho badan oo faaniskaaga jiro hadda maanta dil loo culiso abuukar ama madax barar ama madax washkax dhanka haweenka dookiisa waa tee ma gabar buurna ma gabar ahaataa ay gabdho badan oo faaniskaagana way jiraan wardi horta qof walba horta dooq uu leeyahay aad u weyn arrida dookayga qof normal iska ah saata ahayn aan aad caato aan aadna u buurneyn qof just normal ah qofku inuu yahay educated qof wax bartay wax fahmayo qof wax baran waxa waa waa beelo waa dadku muhammad badaran laakiin macnaha qofkaas in wax loo sheegi karo amisana wax fahmi karo wax barashada kaliya ma aha in qofka waxa laga yaabaa qofka soo wax barashay soo dhameeyay xataa inuu qof wax bartay marka ku dhahay waxa waa oo nolosha wax ka yaqaan haddii wax loo sheego wax fahmayo nolosha wax ka fahansan laakiin aniga waxa hadda dooqay wax kale ku xiraay ma jirto qofka anan saajiclahay waaye laakiin wixii calaf ah waa iska goori marka asxaab badan kugu xirna waxa jiro isdhahay ninkii culus oo ahaa halkii deegaan oo ahaa halkii ayuu degan yahay ha may horta dadka waxyaalo badan ay aamsan yihiin dadka inta badan xataa waa u sheegaa qof walba ila soo hadlo waxa dhahaa war xagga jooga ani Mombasa jooga meesha sa deganahay because ana qof aad kana ka gala ma jirto qof ani hadda waxa aaminsanahay in Soomaaliyeed ina iska ahay oo maalinta wax dhibaatoana geysan laakiin qof ala ka gambada ama meel kale u sheego ma jirto laakiin Minneapolis waa dad inta badan waxay u maleyn karaan marba beejka buuxinayay barnaamij aan ku xiraayay barnaamijka marka aan just xagga u baahday Minneapolis saa ugu qoray so laakiin ana Minneapolis ma joogo Minneapolis ma joogo qofka markuu i weydiiyo lambarkaygana waa siyaad dadka aniga ka jawaaba inta badan waa fiiriya laakiin mostly waa fiirina qofka hadoo assalaamu calaykum hay saaxib waxyaala saas amal ama salaan ii sheeko u rabo qofka because waqti ma hayo laakiin qofka markuu wax muhiim ah soo qoro yiraahdo hor saan u baahanahay ama intay joogtaa waxaas amal ii lambarkaaga isii waa u jawaaba qofka weli ma jirtaa filmaan muuqaala aan sameeyay oo caadi ama riwaayad ahaad ama film caadi ahaad ma inta badan codkaaga degan ha leedahay horta ha laakiin aniga horta waxaan aaminsanahay horta dad badan waxaa jira oo riwaayad Soomaali ah ay dhahayaan soo saar cod
een rooyad soomaali xitaa cod wasaar laha laakiin filmka asaar isku xiray filmka waxa waaye haduu filmka actorkiisa fiican yahay wasaar kartaa ha film gudmaa u yahay ee ani soomaalida riwaayadaha oo inta badan een aad ii maqnaacin inkastoo fiican yihiin laakiin ani aad aad sida aan kuwan ugu qancay ugu maqnaacin anina soomaaliya marka waxa aaminsan waxa aaminay iska dhaadhiciyay hadii aad sameeyo xataa aniga inaanan aniga just aan gaareynin kaas oo kale sida aniga iska dhaadhiciyay waay een waa laga yaabaa inaa xataa ka fiicnaado laakiin ani just aad u fanaaninta soomaalida dhanka haweenka fanaanadii aad u taageerta ama dhageysigeeda uu kugu badan yahay lacal hadii aad xiliga daaqada leedahay fanaanad aa waa فلارد بيسيكو فلارد بيسيكو برقا الله إذا ور فلارد نيو فلارد سوخو بلا حل فلارد سوخو فلارد عادة أبلي بلق شايو حيساوة حيساوة فلارد نيو هو ما هي أني وادي قسي جري فرحي كبيرة أوكي حيساوة مالي دوار حيساوة جرا حيساوة جرا والله يا أرتو كبر كبر جعلو وريقا سدي سعيف كيو تاقيرا هو يقدر كا كا جعلو كا وحا هو فلدقي تاقيرا وطا فلدقي ما دي كاسو دي تاقيو هو لو دوا كربالي برك قبلها أني ني هو قبر فرحي كبيرة اللي نقسي جري حدا قبر سو مالي أو أني حيساوة دا دقيس تورتو مجا حيساوة مبلو دقيس تاني أني حيساوة مبني ضد بقوم اللي هاد أني مربك قال حيساوة حاجة رأو أني أن إسكسو قشتو فيك سو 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 سي النبي ما يسو نقع نمليه سيو عسكر لده أنا قاد بو إسو إلا ما سو فرر سو لكي وحالة لا حتى فنانك أنا سو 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 سي النبي أو كلا أي إيو راب كلا وحدد واسمي فيلن فيلمات دنبو إن أو أه إن وحان ده وحان لي هاي إن adiga seenabey ilaa waa raab kale ee maadaa iyo jiyo faaq seenabey kale ee ala asabal soo ana iska sameystay waxa soo kale dadka marka waxay leeyihiin warniyo adiga heesaha waa dhigistaa iyo waay ee isoo noqo kale isoo noqo kale iyo kac kac jacel u kaciyo waxa just film ku sameeyay ma aha ani heesa ma dhigisto ma jacel reer heesa ma ihi just laakiin aan heeso marka waa dhigisay jiray laakiin farxi ka bayre ah heeso sidii aan u dhigisay jiray subaxna okay ma jirtaa wali qof intu magaalada kaaga soo horbaxay mise adoo meel fadhiyo oo hadlaayo intu ku arkay ku yiraahdo war waa abu kar culisu oo saas ku soo saaray wani arin yaab la ugu dhacday Mombasa aan dadku iska qari jiray hadda inaan muuqaalkayga meeshan soo dhigay waxa ay u kala fahmay maadaama ay TV-da ugu caansan iyo daacadaha iyo ay la soo xiriireen hadana ina diido waxa noqonay waxa uu qaabdaray ah waa isla weeyaan leeyahay saa leeyahay marka maadaama aan ogolaaday inaan wareys bixiyo een waxa ku qasbanaaday ee inaan muuqaalkayga soo saaro laakiin marka hore waxa go'aankaygu ahaa nolosheeda inta ka dhiman inaan cod le saaro wax magaalkayga iska mar waxa aan u diidayna waxa waa jidkaas marka maray in la ido hadiida oo cunso waa laga daba dhaa laga daba hadiida madada aad dad mari waayo oo ka xishooda leedahay arimaas ka xishood so marka ana taas diidana waxay u dhacday Mombasa mid caadi iyo qaran caadi isku naqaana wuxuu dhahaa marka waxaan dhahaa ma qofka caadiga iyo qaran warniyo cunso waa idin ma abu kartka dhahay magaciiga caadiga ayuu yar adigu asnaqaan soo ma caadi waslo isku xafada ah dadna asnaqaan cunso waa idin ee abu kare ide bis ninkii waxa dhacday inay mar oo cunso ugu dhahay dhalinyar meel joogto i fiirsanay soo arkay waaba kara wirdiga codkiisa aadawna si waakan wasi socda markaan in cunso oo idahay waa soo jeestaa aadahay dhalinyar badan oo meesha taagan waxa cunso ma soo aadin waa ka orda walaal podcast sax كوا خاصه يي دوليغا خاصه يي دوليغا انا ما ارض والله ارض والله بالله شيخ هذا قصه والله قفكه او شيخ ما قصنا ما الى علامه ولده او دعده هذا وين ان جلست في اللي ما طبعا قفبه انقلوا كلا اديك دنك حد عودينتو كلا يا كسو غشي صح ان دد اكا دغن جرت ما جرت دنك عودينتو كلا سيدي جرت الله يله قفكاس قاب و هو عوداي و عوداي ارض قف ما كاغ بين عودينتا codkayna qof horta oo uma eka hataa wax oday jiray ana hadda ma aaminsan filim hindi iyo waxaas ina cod saari kara ana ma aaminsan moqtaa macnaa dad badan waa iga codsaday kuwa maala cod saaran Soomaali laakiin ani ma aaminsan ani codkayga ninkaas inoo iyo afrikaantaas iyo ku fiicaya maayna ani waxa aaminsanahay filimanta hindi iyo afaraas iyo shaqadeeda uma aha faadadi so en muxuu ahaa qof aan ku dayday cod saaritaanka ma jirto laakiin qof aan mujaajilada iyo waxaas inaan kaga dayday aan jeclaa oo jiray jaytin la yiraahdo Allah u naxariisto waxaan jeclaa
نكن عمر اسمه ما يحتاج فيلم ما تسميه عطك سواجع لا جير واجع لا لكن أنا كمدة ينكره صوت قف أذكري كره معها لكن وجعل أو خب معناها واجع أنا اللي يستعد كيس مركا مغلا يا وعدتك أيضا عدتك أقدم بيو مارتين مارك عد سم عد سمير وتر جو جو ده سو قرني أصحاب ضنا كداونا سو فانس كاجا صح ما هو شيء لا والله أصحابتي عليه وهذه وأصحابتي أصلا سو نهاي علسو تيم أو نهاي جروب نهاي een anna saabta kale dadka kale anoo waxa waxa aaminsanayna oo wafi aanahay dadka anna responsiya een qofku wax soo weydiyo oo jawaaba qofka telefoonka isoo codsado waa siya qofkii inuu ila hadla rabo waa la hadla een marka saabta hadda waa isla socona mar walba waa isku xirannahay beejka iga xiran yihiin meel walba iga socdaan een hadda waxaan leeyahay een barnaamijka hore uu sii soconaya aadow hore loo soconaya faadadiga barnaamijka uu sii soconaya wax ma aragta ma aan hadda ku agiyo waata een سجارة أصحابتها كوا كل جيلة أما كوا السجارة أصلاً مش مجتهد. ها إن وحاجرويل صاحب عن هاي ولا غيره إنه داودو إن وحوجوا سوماليا إن محمد عبد الله جلينكو قال قبلها. دلوف واي. نقدلوف ليرة. دلوف نك ليرة في المات إلى سمين جري. أنت قال أصلاً صاحب كي ما دام أصلاً جوجن هذا وانجع الله هاي إنه أصلاً جوجن وح أصلاً سيس سمينه. وحق لو جرى دلوف تو لو دلوف واي دلوف تو أوكي يقول سمينا يا سلام عبد القادر الله هذا رح يجيك يجوا قبل كل جوا دينا إن صومالي وصعدا إن وحق لو سلام يا إن لو قبل دوا طائعة لو مر إلى عذين أو صومالي جوا إن الليل علي يقول لي رادو إن سامية أو سامية سمان بدل يدك وكسايا أيان لو لو في العمل إلى سمية أيان هذا سلام يا لما أنا أصحبت وحر وسلام يا أنت مقلك أي موقع تغن أنت هذا سلام أنت هذا كبحين أو أن برامج كسوق بجبين هل القبسي أم هل فيلم إن سيد هذا ترجمة عمل إن أو بحنا جالنا هذا ومعناها وحي إن وحي أسمية عملها هذا وين فيلم هذا سمي أوكي فيلم سوق ماركة بدي فيلم أنت ميدا أوكي مت كمان تو مت مت قدام بيها دبر بس مياه درو أوكي مي ها لو وح والبوحة يقدر إنه جرّا على شلة سوق قطي جرّا على شلة دين كسوق قطي أرى أخصنا الله يقعد عندني إياه ريا آش تهي جرّا بحسابات ريو جرّا ما يسعى عياره ما هو عصب وحليه وجرّا له عيرته وعياره ربع بيتكو حربة أو إن وبري أو إن كوا قلبت عياره أنك أغرسته جاب جاء وضاد الناس عيب قام فات هذه ما يحليه وهذه موالته شال الدين قاطي جرّالك الدين كيسي وريه عاشت موالته شال جرّالك الدين كقاطي لح وبسمي لي ودول ها يقعد تنيه ويجي يعلم فات هذه بركة عليها صعب تحصل سكون بعد بركة بيا وضاد الناس جرّالك جرّالك أترترى وبرصاب فات هذه برك كاسا في الكاسا كسوق في الكاسا كسوق كبيرة وجدنا في المان بدن أمارة هذا ما صنعت علسو ودهن صح بعدين تصير كسوق كبيرة برامج كنا جاركا أقول السنيني أبوكر علسو أولو يقارن من حبر أم من حوسكح يا سيد ماما